أغسطس مركي أحيد سيديتكي بان ما يسأو بدلي إسلا شاكنا إيغي دروفي وكلفي سي وحالي هموز بمربع قبياغو حقو بعدا دروفها لك بركو نولي هاي هموز بو بعدا إنو حقو شاكو مركا وحاق ما يسأو ألغو إسلا شاكنا أليغو دا سياسة دو جيدا أيان لكي سيدة إتما دافن يدا إغو فلاتي سيدي أيدي شاكنا إغو شاكتي أيون بانا لغو لغو شاكت dabar noo leeyahay wax kala soo baxay oo kala soo baxu baad leeyahay Soomaalidu baad leeyahay barigaas waa sideetki waa dhaxdiga markaas marka aniga maasayda akhriyayso yido waa isla sheekadii uu waxa laga raba verbatim waxa saaru maran gabalaha bari galabana doogeeyeed uu fadhi jiray sheekada kooban kaga guray wuxuu yidhi guyaal hore boqor geesala jiray oo goostay waligi ilaal inta lagu karan fule waagadiise wuxuu goolba hubiyo gedfo oo cumaamado galxiir baa sirtii halay godobuusa talasaday garashadu u sababtahay nin gafaara laga dhiga hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal hadba giirka loo kici godoloolada uu helay inay gudubta loo diidi isla waagadiise walgu tabay la foolqaan had bagaar ka meel digay goobyaalka leelkii kulkay jamaa iswaayeen gelida xarugtiisa iyo gurigi ka soo bood gudcul beegsay duurkii galiya dugaaga leh wuxuu gabi dhacleeyaba kulkii waagu galac yidhi geed hoosti faadfaad sida bahal god deer quday dabadeed gafuunkii iyo galka ciidda saariyo goofkii sirtu u helay gaagaabsi ugu sheeg dunuucdiina gaadhsi inuu boqorka gooja madax guudin leeyahay markaa basaas yar baa soo maray oo qoladii warkii qaadi jirtay ah markaas waxa hadhay haday igama geysida waxaad iga guraysaa sheeko bari lahay kale yu geeli baa yu qaadi baa say qaadi haday igama geysida waxaad iga guraysaa sheeko bari lahay kale geesigu warkiisii ku qabulay kolkuu galay darbihiisa laga duul gebigiis fuday duqoy goobtiina aasiyo ka hurgufay guyiisii galbay oo ka sii socoy ka gadaala meeshii laya goortii roob helay geesaha ka soo baxay maasadaas ooyaduna isla sheekada kaaga shekeeya haddaad istiraahdo akhri waxaa laaga baahan yahay waxaa laaga baahan yahay inaad verbaati waaxido labada unbaa ku kala sheegayaa yani waaya tixdu waxay kaloo leedahay wax ilaa xalafraac waay kaga duwan tahay tiraabta waxay leedahay wax ilaa xalafraac xalafraacu waxa weeye alliteration bay leedahay tixdu waxay leedahay alliteration waxaa la yidhahdaa afigiriisi halgu yahaa alliteration waxaynu afafka kale kaga duwanahaya aynu dari shalay baan qola macalimiina u sheegiy ole afkeennu wuxuu ku yaalaa horta warka lagu eegay afkeennu wuxuu ku yaalaa geeska bari baynu ku noolnaha geeska bari waxaynu xadla leenahay jabuuti oo iyadu waa soomaali soomaali bay ku hadlaan laakiinse jabuuti da afar baa kula nimanka afar markaan xuduudaha iska dhaafo dadka soomaaliyeed baan ka hadlaya waxaynu xadla leenahay dadka afka soomaaligu wuxuu xadlayaa afar buli afka iyo olombo ayuu dhila kaga leeyahay iyo booran iyo saahuul niman kala yidhaaho ee ku nool xaggaa in koonfurta afrika reediilaha iyo waa markaa afka soomaaliyeed ka hadlayo waxa uu xalla leeyahay taabta waxaynu la leenahay afafka layahaa kushitiga xitaa amxaalka xalla ma lihin xad baa inoo dhexeeyo oroma inoo dhexaysa af soomaaliga iyo amxaalka dhulka uu qabsado uu kusoo duuleeyey dhulka demo inta uu joogaa laga hadlayaa marka xagga sida qabaailku isu berberyaalaan oroma xadla leh af soomaaliga qolobada xadla leh afarta xadla leh waxaa xadla leh ilaahay bay tiisa tahay afafka la yidhaha kushitiga ayaa xadla leh af soomaaliga afafka kushitiga afuma dhexeeyo oo xad iyagaa xadla leh afafka kushitiga waxaa kushitiga cidii laa noqon waxaan uga jeedaa afka soomaaligu marka afafka loo sii abtiriyo afka soomaaligu wuxuu la bahyahay afafka xadka la lebuu la bahlay la bahyahay
ee loo yaqaano kushitika waxaa ka mid ah afka soomaaliga olomada afarta saahuuga booranka reediila waxaynu saahuugu wuxuu ku yaala waxaa ku hadla dad yar oo ku nool waqooyiga kenya oo soomaalida hadla leh marka abtirsato koshitigu marka uu sii abtirsigado saahuuga ugu dhow abtirsiba ahaan afka soomaaliga ugu dhow ay isku sii xigaan oromada marka lagu abtirsiibada marka laga hadlayo afka laga hadlayo waxaa laga hadlayaa dhismaha ereyada mar waxaad ku xagga ereyada waxaynu ka wadaagnaa baad eegaysaa oo loonay afafku waxay isu kala xigaan mar wax siyaabaha isu kala xigaan waxaa ka mid ah mar waxaad eegaysaa eta ereyay wadaagaan baad eegaysaa mar waxaad eegaysaa qawaacidka sida garaamarkooda u samaysmo ayay isu kala xigaan oo afafka oromadu afafkaasi xagga qawaacidka marka sida ereyadu isu bedbedelaan markaad ka hadlayso waxa jooga iyo waxa maqan iyo waxa soo socda aad kala dhigdhigayso sida ereygu ficilku falku isu bedbedelo si isku mida buu isu bedbedelaa afafka isu dhow oo sidaasaynu iskaga xignaa kuwa kale waxaynu iskaga xignaa xagga ereyada waxaynu iskaga xignaa xagga qawaacidka ereyada markaad imika tirada qaadato tirada imika dee afarta yaba aynugu dhow oramada oo waa ufirin haddaa ufirsataan iskubada mid baynu nahay oo marka iminka oromadu ay tirinayso labaatan markuu ka bilaabo agoolole qaar baynu in badan baynu iskaga mid tahay markuu labaatan ka bilaabo labaatan soddon afartan shantan lixdan afartu wuxuuoromadu waxaa odhanaysaa afartan shantan iyaga inaguna waxaanu dhahnaa afarta kale si aynu u soconno ayuu baynu soomaaliga odhanaynaa konton hadda waxahayd ilaa shan buu ahaa xagga hore ilaa kow laba saddex shan bay ahayd oromadii halkaa caqli bay ku hadlayeen su-aalka maysa igutoodii shantan un bay da yidhaheen inagu waxaynu ihi konton sababtii waanu markaan sababta baaniqoodeeda afka waxaa ka shaqaysaa sababtii waanu helo waa kala baay waxa weeye waxaynu konton un nihi afarta oo inaguna inagaa inala qorno aba iyaguna sidaa u talisa afartaynu la wadaagnaa kontonka oo iyaguna labaatan afartan soddon kontonta laakiinse iyagu maxay halkay farqi ka leeyihin innaga iyo oromadu five waxaynu u dhaqaanaa shan laakiinse afartu waxay u taqaanaa kone waxaan caawa jecalay ina caawa cid halka jirta abarejigu caawa cid halka jirta waxay u yaqaanaa kone shanta konadoodiibaa markay gaadhaan dee xagga eer dambe konton noqotay inaguna way la wadaagnay un inaguna way la wadaagnay kotuka oo kotuku waa gara halkaa ka soo galay afartu inaga soo galay kotuku laakiinse shantabka inaynu raqnaaba inagu ahayd sida caadiga ah shantabka inu nahay inagu aqlo shantabka waayahay marka afafka waxaa ii geystay mar waliba tobiga laakiin tobigu waa tobiga waa tobigadaa ka hadlaya ma wada interestig uu leh waa wada interestig uu leh laakiinse mainkii ma ahaan u socday waxaad qaadataa afkeeda marka uu gabayga la tirinayo alitration baa ii geeyey hadalka alitration baa ii geeyey marka la tirinayo ereyada alitrationka la tirinayo afka soomaaligu wuxuu ka bilaabay waxaa la eegaa xarfo isku ereyo xarfo isku mida ku bilaaba ayaa tixdu leedahay ereyo xarfo isku mida ku bilaaba ayay leedahay afka soomaaligu marka la gabayo ayaad soo qaadanaysaa oo aad tirinaysaa markaa waayahay lixdan wuxuu yidhi labaatan wiiliyo nimaan weli la maanaanin nin labaatan wiiliyo nimaan weli la maanaanin lixdan nimay u foofdiyo nimaan layli tiranaynin mar haddaan inaba laasanay waxaa u laaqaaya maxaa kaga lulmoodaa adduu lumaya weeyaane buri nin baa ku gabya canka laamle buu datiraya su-aalka maysid xarafka uu ka socdaa waa ereyo buu qaadanayaa laam ku wada bilaabma laam ku wada bilaabma marka laamkii halkee laga rabaa laabkii halkee laga rabaa waxaa laga rabaa inuu ereygu ku bilaabo nin labaatan wiiliyo nimaa weli la maanaanin lixdan nima u footo iyo nimaa laylaabkiiba ku bilaabaysaa mar haddaa linaba laasanayn waxa uu laacaaya xarfahu
inaga wuxuu ku xarfay isku mid abay erayadu ku bilaabmaan imi gabagalan qaatay waxay ku wada bilaabmaan lam bay ku wada bilaabmaan waa inuu sidaa raaco alliteration baa la yidhaahaa gabay maase kasta waa inay taraa laakiin se afafka kale oo ay ku wada ayuu dariska lahay ka mid yihiin aan idiin sheegay oromada iyo afarta iyo ay ka mid yihiin kuwa aynu isugu dhow nahay iyo kuwa kale maqasheen oo dhan oo aan isla isugu dhuskula waa ka mid carabida ingiriisiga talyaani xagga dambe erayo xagga dambe wuxuu ku dhammaadaa gabaygoogu erayo xarfo isku mida buu ku dhammaadaa eeg keenana waxa weeye xarfo isku mida buu ku bilaabmaa eraygu waa weydaan waa isweydaan inagana xarfo isku mida ayuu ku dhammaadaa oo xagga dambe ayuu ka raacayaa marka uu ka raacayaa baanad sucaadu faqalbiya lyowma matbuulu kacabdu zuhayl waa xasuustaa markuu akhriyay qasiidadiisii nabigaa ku dilaya kokii lagu yidhi calayhis ayaa ahaa gabayaaga weyn waa kii ahaa kacabnu zuhayr ibn abi salma qasiidadiisii deela cajiibka ahay dee uu nabiga ku beer dhaxawsanayay markii la yidhi waa lagu dilayaa waa lagu dilayaa bal nabigaa la yidhi walaalkii bajiir ibnu zuhayr ibnu abi salma ayaa yidhi waan waxba kuma yaala nabiga agtiisao nabigaad caydaabaa la yidhio wuxuu baneeyey dhiigaagiibuu xalaalayay ahdara dambaka baa la yidhi qasiidada madlaceedu yahay baanad sucaadu faqalbi alyowma matbuulu mutayamu israha lam yufda makbuulu qasiida ku bilaabata waa ka odhanay eeglaam bay ku wa dhamaanaysa wuxuu leeyay mahlan hadaaka aladii acdaaka naafilat alqur'aani fiiha mawaacidu watafsiilu eeg kale laam bay ku dhamaanaysaa laam bay ku dhamaanaysaa إن رسول الله أنبيت أن رسول الله أوعدني والعفو عند رسول الله مأمول لا تؤاخذني بأقوال لشاتي ولم أذنب وإن كثرت في الأقاويل إن رسول الله لسيف يصدى به مهند من سيوف الله مسلول وحكى دبوه خير قليا كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة الحدباء محمول eeg laab kale halkuu gala eeg ah laab kale xaggii dambuu ka gelayaa xagga dambe laabkeedii kalena adigoo lugooyaa waxaa lumiya mooyaane weligiiba libaan ma helin wililaasiba xaggaan u dekana gelaya waxaa la yidhaahdaa qaafiyad baa la yidhaahaa marka midda qaafiyad baa la yidhaahaa afcariga fiisa waxaa lagu dhahaa rime baa lagu yidhahaa keenana waxa la alliteration oo xagga horu galaa marka igu soo celi haddaba maasadii soomaaliga in adala ee aan lahaa tixdiya tiraabtu maxay ku kala duwan yihiin tixdiya tiraabtu nambar waxay ku kala duwan yihiin in midna lasoo xigto midda aan la soo xigan ta labaad waxay ku kala duwan yihiin tixda soomaaligu waxay leedahay xarafra haddii xarafka laga baxo wuu jabaysaa maasadu way jabaysaa haddii xarafka laa kow xarafkuna halkaa waxaa ku sii jiraa yaa ilaahay waxaana sii geli karin oo xarafraacaasa isaguna bad ah xarafraacanaa shuruudo fara badan leh oo maxay markuu maahmaahda raacayo markuu lamaanayaasha raacayo markuu raacayo gaba tixda markuu raacayo iyo sida loo sameeyo xarafraacanaa isaguna adag oo ninbaa eeg xaraf waxaa lagu yidhi eeg ninka la yidhi waxay itixaan ku tahay xarafraacu xaraf keliyaa lagu odhanayaa qaado oo af soomaaliga ku jira af soomaaligu waa labayo soddon xaraf waxaa lagu leeyahay xaraf keliya raa haddana ha ka bixin ujeeddada macnaheedu markaa waxaa lagaa rabaa inaad hodan tahay hodan afka inaad hodan waa inaad haysato faakabonigaagu matalan haddaad gabaga ha ka gabayso waa inaad haysato kiishnaloo wada ha aadi haddii kale waa badxina waad soo xidhmaysaa oo waad xidhmaysaa oo waxay kula gelaysaa af carabi bay kula gelaysaa ayaa fidib oo waxaa arkaysaa ninkiio carabi mina ku rafanaya markuu af soomaali waayo ayaa carabi mina kaaga rafanaysaa ayay kaaga rafanaysaa qaarada waxaabay ku tiriyaanba oo dadkan af carabiga u bayna haddaadnato af carabiga ku yaala badanyahay ba af ingiriisigu waxaa kuu muuqanaysaa hodannimadii baa ku yar oo xarafka layidhi ka hadal ayuu ka waayayaa xarfo badan halkaasuu kalmadao carabiga iskaga yara bishlaya ama madkiio hindiya hadduu dee hindiga helana wuu bishlaya waa iska orayn oo wuu gelinaya qalaba isu gabiyey reer miyi iyo reer miyigi reer magaalka isu gabiyey oo hogaasaa
sheer baqalada ereer af ingiriiska baratay bi abaa fitray oo biiga u kacay ayaa ilaayo reer bi istridaayn yaraay shaqso way u haystay markaas waxay ku tidhi halkaas ay ka soo booday ciyaarta soo waxay isleedahay ka yeleey dhul dhaxda suuqa ka xidhan ee abu biidka ah abu beedka ah la kacadid baystay markaas waa laba tuulay u sheegaysaa waxay tidhi kursin iyo kolba cadday kurtin iyo waa laba magaal waa laba tuulo kurtin iyo kolba cadday waxay tidhi kurtin iyo kolba cadday waxay tidhi kurtin iyo karuurey bay tahay kurtin iyo karuurey ayamaa kolba u dhow bay tidhi waa tuulo kale inankii reer miyiga waxaa loo magaalo shaydaanay tiranaysa tuulooyinka wada kacdaa buu ka wareeray markaasuu yidhi alwaata ku xilayda maxaad samaysaa af badana ku hadli baayo af magaraysa wuxuu yidhi iyadoo af ingiriisigaana aqoon af ingiriisiga ku badayso wuxuu yidhi oftan way iska always buu yidhi oftan wuxuu yidhi oftan way iska always adfeed bay u dhowdahay wuxuu yidhi ingiriisi nima professore way ku adag tahay buu wuxuu yidhi hadduu afku kaa noqdo soore way ku adag tahay waa mashaakil oo aad xarafku kugu adkaado aad soore way ku adag tahay seerkaa inaa afgiriiska u yaqaana hadday kaa noqoto waagta waxa higaadu xarafraacu wuxuu ilaaliyaa wuxuu caddeeyaa hodannimada qofka gabayaaga ah oo waxaa la doonayaa xaraf keliya isagoo oon ka bixin marmarba waxaa kugu soo baxaysaa qolooyinkiila isku dayda higaada iminka qaar way halkan way fadhiyaan baa laga yaabaa rag isku daydayaaya ragiila bilaabayo waxaa idinku marba kelmad maxaad beydkii soo yara dhisto ayaa waxaa kula kulmaysa kelmad baa kaga macaalaanaysa meeshii aan xarafkii loo baahnaa hayde ayaa markaasaa si allaale si aad u didogara waysa kelmad xarafkiihi kuu gelmayso kuu gelmayso markaasa barmarki qaarkood caray baad kalebaad duaanaysaa markaas duceeshay kuu gabagale lama ducdo waa layga haddaad ducato ixtiraaho saalo yari kaasoo noqday gabay maaha de gabay maaha markaa ragga qaar baleeg waxaad egtaa ninkaa ninka gabagiisa marinayay ee lahaa rag waxaan ku maamula yaqaanaanba ku maamuusi ninka lahaa miin buu ka gabayay markaasaa waxaa soo gashay wuxuu is yidhi dhaaro oo wuxuu dul yaa wallaahi billaahi tallaahi buu is yidhi dheh wallaahi iyo billahi iyo tallaahi midna miinkii u gelibaysatay xagabay uu ka socdaana waa miilaye rag waxaa ku maamula yaqaanaa ma ku maamuusi mase inaan laayo tolliba meelta noo tahay masalaalikii lagelomsa waa ka gabay kaa gabay markaasuu wuxuu is yidhi dhaaro ma gaba saddexdii markaas de uu garanway wallahi billahi wuxuu yidhi saddex magaca lee xaajadaa layma marisiiye buu yihi baleeg hadda xagguu kaga yimi intuu iska wada tulay wallaahi diiyo billaahi dii ayuu miinkiisuda u galay ha u dhaartay ninkii de u dhaartay saddex magaca lee xaajadaa layma marisiiyo farshaxanka balku jir ba halkuu ugu tegay daawo si uu miimka ugu si aanuu miimkii ugu bixin ayuu wuxuu soo qaatay khayaalkiisii magaca saddexdiibu waa magac ilaahay buu yihi markaa magaca baa usoo baxay meeshii waxaanu ka hadlayaa baa magacyo ilaahay buu magacaad waa magac waa miimkiina uu ku jiraa way kuu gelaysaa buu yidhi saddex magaca lee buu yihi xaajadaa lee wuxuu kaga maarmay wallaahi billaahi talaahidii eeg waa halka ay ku jirto farshaxanka gabayaagu nin kale oo gabayayay ayaa ilaahay buu baryayay markaasaa waxaa soo martay walahu lasmaau lxusna fadcuuhu biha baa aayad qur-aana tiraada walahu lasmaau lxusna fadcuuhu biha ilaahay wuxuu leeyahay magacyada asmaa lxusnaa la yidhaaho ee ku barya baa layidhi ku barya ilaahay markaa baryaysaan ilaahay yaa raxmaanu yaa raxiimu inaad ku baraydo magacyada ilaahay baa lagu baryaabay aayaddu qoraysa markaad ilahay baryayso markaasaa gabaygiisuna waa baclay baabacamiskii baa dhintay ee boqolkee oo heedhe daas u haya oo baclay buu ku jiraa ba sagaal iyo sagaash maasuu yidhi olmisay ahaayeen sagaal iyo sagaashan iyo baclayda lada isgeli maaya meeshana waa ba xarafku dee meel sagaal iyo sagaashankii ka galaa buu garan waayay wuxuu yidhi boqolkaaga magaca ee mid kala ya salaam